qurbajoogta deegaanka geed balaar iyo ururka alkhayriya ayaa maanta deeq lacageed iyo weliba agabiska uga jirta soo gaarsiisay dugsiga degmada geed balaar ee ka tirsan gobolkaasi gabiley munaasabad ballaaran oo deeqdaasi lagu wareejinayo dugsiga hoose ee degmada geed balaar oo ay kasoo qayb galeen xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada somaliland xildhibaan cabdilaahi xuseen ciye balaar saabka gobolka gabiley xuseen cumar magan taliyaha qaybta booliska gobolka gabiley guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka gabiley uqaasha iyo weliba dadka deegaankaasi oo lagu qabtay dugsiga hoose ee degmadaasi geed ballaar waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada geed ballaar ciise cabdi jaamac axmed cabdi yuusuf iyo yuusuf cumar cabsiiye oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi iyo guddoomiyaha deegaankaasi degmada geed ballaar taasoo uga mahadnaqay qurbajoogta deegaankani iyo weliba ururka alkhayriya ee maanta deeqdani soo gaarsiisay dugsiga hoose ee geed ballaar taasoo ay ku tilmaameen in wax badan ka qaban doono waxbarashada dugsidaasi iyo weliba baahiyaha kale ee ka jira deegaankaasi xaliima cabdi obsiiya iyo nimca xuseen cid oo ah wakiilada qurbajoogta degmada geed ballaar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ururka alkhayriya iyo qurbajoogta deegaankani u dhalatay ay maanta deeqdani soo gaarsiiyeen kaasoo ay ku tilmaameen eede deeqdani ay maanta loo soo wakiishay ay si rasmiyaba u gaarsiinayaan dadkii loosoo xigmaday taasoo ay ku tilmaameen in deeqdani lacageed oo dhan afar kun iyo siddeed boqol oo dollar iyo weliba agab iskugu jira bustayaal iyo weliba dhar kale oo ay ururka almis ee gobolka maroodi jeex haween ku jira oo ay ka mid tahay nimca maxamed xasan ay ugu deeqeen deeqdaasi dugsiga hoose ee degmada geed ballaar taasoo ay maanta sheegeen inay si rasmiya ugu wareejinayaan maamulka gobolka gabiley anigoo nimco xuseen cigaan idinku wareejinaya waxa weeyaan afar kun iyo siddeed boqol oo dollar afartaa kun ya ee anigu maanta aan halkan magacooga ku socdo ee gobolka gabiley kun iyo siddeed boqolla waxaa soo bixiyey jaaliyaddan u dhalatay geed ballaar oo xaliime cabdi ay ka mid tahay cali cumar xasan sidii horeba laydinku sheegay xirsaw cabdigaraar farxaan cagasayd muxuu ahaaye cabdisamed wara saabka gobolka gabiley xuseen cumar magan iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi gabiley cali aadan bayle iyo guddoomiyaha guddida horumarinta maxamuud yuusuf xaaji cabdi camir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dadka deegaankani ee maanta soo gaarsiiyey dugsiga geed ballaar deeqdani taasoo ay ku tilmaameen in wax badan ka qaban doonto adeegyada baahiyeed ee dugsigaas taasoo qurbajoogtana ugu baaqan inay ka qayb qaataan horumarka dalka xildhibaan cabdilaahi xuseen ciga balaaki oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada waxxidhikaankii xafladdaasi gaadalka omen ka soo jeediyey ayaa sheegay in degmada baahiyo badan asaasiya ay u baahan tahay taasoo uu sheegay in loo baahan yahay shacab iyo dadweyne iyo qurbajoogba laga wada qayb qaato sidii loo horumarin lahaa degmadani geed ballaar adigu cashuur ka ururisaa horumarisaa wax qabataa ta ururisaa isku tashataa wixii baahiya asaasigeeda qabataa taana degmada ayaa ka gaabisay dadka degaankeegiita degan cid kastay tahay midina waa dhinaca waxqabashada doorise deeqda soo gaarsiiya degmadan geed ballaar iyadoo guud ahaanba qurbajoogta gobolka gabiley iyo qurbajoogta alkhayriya iyo weliba almis ay deeqo kala duwan ugu deeqeen shacbiga ku dhaqan deegaankaasi gabiley waa nimcaan dheeg ibraahim gabiley.